kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa caalamka TV ku soo dhawaada xogta ku saabsan isballaarinta military ee uu Turkigu ka wado guud ahaan dunida, gaar ahaan wadamada dhaca bariga dhexe. Wax yar un kadib markii muranka muddada dheer ka taagnaa gobolka koonfurta Qawqaas uu bishii la soo dhaafay isu beddelay dagaal gacanka hadala, Turkigu waxa uu garab istaagay xulafadiisa ku sugan wadanka Azerbaijan. Waxa uu siiyey hubiya sida la sheegay ciidamo laga soo weeciyey dhanka wadanka Syria, inkastoo xukuumadda Ankara ay beenisay arrimaha soo dhan. Si ka duwan dalalka kale ee dibadda oo dalbaday in si degdeg ah xabadda loo joojiyo, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhiggiisa dalka Azerbaijan Ilham Aliyev waxa uu ku booriyay inuu dagaalka sii wado. Gobolka Qawqaas waa mid ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee uu Turkigu ku fidiyo muruqdiisa xilli militariga Ankara ay isku ballaadhiyeen laga soo bilaabo Turkiga ilaa meelo badan oo ka tirsan badda Mediterranean-ka. Turkiga waxa ay sidoo kale ciidamo military ka joogaan wadamada Khadar, Soomaaliya iyo Afghanistan, waxaana uu ciidamo nabad ilaalin ah ku haya gobolka Balkans oo ku yaalla qaarada Yurub. Saameynta ay militariga ku leeyihiin caalamka waa tii ugu ballaarnayd ee uu sameeyo Turkiga wixii ka dambeeyay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Golahan oo reer galbeed diida ayaa aaminsan in hadda awoodda wadamada reer galbeedka ay hoos usii dhacayso, loona baahan yahay in Turkigu uu kaalintaasi buuxiyo, xidhiir dhowna uu la yeesho dalalka ay ka midka yihiin Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Hannaanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu aaminsan yahay in wadanka ay ku hareeraysan yihiin dalal cadowgiisa ah, garabkiisana ay ka baxeen xulafadiisa reer galbeedka. Sidaa daraaddeed, waxay golaha dowladda Turkigu ku booriyeen in ay xoogga saarto siyaasadeheeda dhinaca dibadda, awood militarina ay u adeegsato meelaha ka baxsan xuduudaheeda. Qorshahan waxa uu aad uga duwan yahay siyaasadihii hore ee Turkiga oo uu janjeeray dhanka hagaajinta diblomaasiyadda, ganacsiga dibadda iyo dhaqamada, oo uu markaa ku xoojinayay xiriirka dalalka kale. Isbeddelkan waxa horseeday arrimo ka dhacay gudaha Turkiga iyo caalamka. Turkiga ayaa howlahan uu hadda wada bilaabay markii doorashadii baarlamaanka ee sanadkii 2015 aqlabiyada aqalka markii ugu horreysay si muddo 10 sano ah looga adkaaday xisbiga talada haya ee AK Party. Guuldaradaasi waxa ay timid markii ay markaa hormar sameeyeen xisbiga kurdiyiinta taage ee magaciisa loo soo gaabiyo HDP. Si uu dib ugu hanto aqlabiyada xisbiga talada haya, Mr. Erdogan waxa uu xulafo ka dhigtay xisbiyada qarannimo doonka ee garabyada midig iyo sidoo kale bidix labaduba. Way taageereen markii uu dib u bilaabay dagaalkiisa ka dhanka fallagada kurdiyiinta goonugoosadka damacsan. Taageeradooda waxay Erdogan u sahashay in uu awooddiisa baarlamaaniga ahayd ee wadanka u beddelo mid markaa madaxweyne, taasoo isaga ka dhigtay qofka awoodda ugu sarreysa gacanta ku haysta. Gacansaarkii uu la samaystay xisbiyada qaran jacaylka u go'ay awooddii uu kordhistay waxa ay fure u noqdeen mowqifyada awood raadinta iyo ficilada militariga ee uu Turkigu ka wajahayo arrimaha dibadda. Afgembigii fashilmay ee sanadkii 2016 ayaa isna door muhiima ka ciyaaray in nidaamku uu cagaada ku istaago. Sida uu qabo madaxweyne Erdogan, afgembigii dhicisoobay waxaa soo abaabulay nin ay horey xulafo u ahaayeen oo lagu magacaabo Fathullah Gulen oo ah wadaad Islaami ah oo iskiis dibad joog u ah gobolka Pennsylvania dalka Mareykanka. Arrimaha uu sababay afgembigaasi ee uu ka faa'iidaystay madaxweynaha Turkiga ayaa waxaa ka mid ah in la sii xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee uu la samaysto xisbiyada qarandoonka. Howlgalka dhanna shaqaalaha dowladda ayaa shaqada looga eryay dad ka badan 60,000 oo lagu tuhmay inay xiriir la leeyihiin Gulen, kuwaasoo qaarkood xabsiga loo taxaabay. Goobihii shaqada ee bannaanaaday waxaa laga buuxiyey dadka daacadda oo Erdogan ee taageerayaasha qarandoonka ah. Afgembigii fashilmay waxa uu sidoo kale xoojiyey fikirkii ay hore u qabeen isbahaysigii qarandoonka oo aaminsanaa in dalalka reer galbeedku ay raalli ka yihiin cadowga Turkiga ee dibad jooga. Ujeeddada ugu weyn ee Turkigu ka leeyahay Liibiya waa sidii uu xaqiijin lahaa dowladda Siraj, taasoo iyana laga doonayo in ay hirgeliso ujeeddo ay leeyihiin Erdogan iyo xulafadiisa qarandoonka ah, waana arrinta ku saabsan bariga badda Mediterranean-ka. Qayb ka mid ah baddaasi oo uu kheyraad gaasa ka buuxo ayay Turkigu sheeganayaan, waxaana ay ku muransan yihiin Griiga iyo Qubros. Muranka kaaloosan biyahaasi ayaa waxa uu salka ku hayaa sida loo kala qaybsanayo kheyraadka. Siyaasiyiinta qarandoonka ah waxa ay Erdogan kula taliyeen inuu dagaalka sii wado. Sarkaal howlgaba oo ka mid ah dadka qarannimada u ololeeya oo lagu magacaabo Siyaaq Hayi ayaa ku doodaya in Griigu uu doonayo faragelin uu ku sameeyo galbeedka Turkiga, waxaana Erdogan ugu baaqay inuusan weligiis wadaxaajood la gelin xukuumadda Atenas. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uma furna wadaan ka ahayn inuu taladaasi qaato kadib markii uu dhowaan ku guuldaraystay ra'yi aruurin laga sameeyey gudaha dalkiisa. Qarandoonka ayaa u qaabilsan dhinaca gudaha, isaguna waxa uu diiradda saarayaa amuuraha dibadda.